xafladda waxa lagu soo bandhigay hadal jeedin ku saabsan arrimaha shaqaqooyinka ama tacdiyada ka dhanka dumarka si loo yareyn lahay iyo si looga hortagi lahay waxa kale oo lagu soo bandhigay madadaala iyo heesa iyo waxa lagu soo bandhigay maaragtay gabaya ka hadlaysa arrimaha qoyska iyo tacdiyada loo geysto dumarka iyo gabdhaha waxaan rabnaa marka inay dadka ku fahmaan luqad ay fahmi karaan oo aan ugu soo gudbino dhaxdooda luqadda ay isku fahmi karaan oo ay ka mid tahay heesaha iyo gabayga arrimahaas waxaa iiga baxay maasha Allah waxaa laga hadlayaa ciyaaro oo waxa la soo bandhigay maxay ka qosayso shaqaqooyinka qoyska khilaafka ka dhaca qosaysa la soo bandhigay waxaa la soo bandhigay haddana iyagoo laga gudbay oo maxay isheeg laga gudbaa la soo dhigay maasha Allah wax badan baan ka fahmay oo shaqaqooyinka qosaysa waxaan ma aragtay aan u sheegnay ama aan ku boorinay inay arrimaha si gaarsiiyaan bulshada inteeda kale oo ku soo qayb galin barakaca xaflad ku soo qayb galin oo barakaca degan si ay kana ma aragtay u fahmaan arrimahaas oo ma aragtay dhiirigelin ugu noqota ilmaha gabdhaha yararka meel kasta qof kasta oo dumar ah oo ka danqanaya uu joogo in wacyigelin uu ku sameeyo tacadiga gabdhaha ku dhacayo waa meelaha luqluqyada ah iyo meelaha qatarada ay galayso intaba in laga ilaaliyo